wada hadalladii magaalada Yagoori ee duleedka Laascaanood loogu ballansanaay ee ay ku dhexdhexaadinayeen Itoobiya iyo Jabuuti reer Sool iyo Soomaaliland xagee ayay ku dabeeyeen markii ugu horeysay ayaa warbaahinta xogogaal Albaaris dheeraad oo ay sameysay kadib waxa ay soo ogaatay sababta ay u socon waayeen wada hadalladaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in halkaasi gogol la dhigi doono ayaa waxa ku gacansaydhay garaadada maxay ahayd sababtii ay garaadadu uga bixeen wada hadalladaasi iyagoo markii hore aqbalay warbixinteenan ayaynu daboolka kaga rogaynaa xogo hoose oo ku saabsan wada hadalka u dhexeeya Soomaaliland iyo reer Sool ee ay dhexdhexaadka ka yihiin dowladda Itoobiya iyo Jabuuti tan iyo sanadkii hore dhammaadkiisii markii qalalaasaha iyo xasilooni darradu ay ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wadamada geeska Afrika waxa ay ku dadaalayeen sidii laysugu soo dhaweyn lahaa madaxda ah Soomaaliland iyo madax dhaqameedka reer Laascaanood oo ay miiska wada hadalka isugu iman lahaayeen wadamada Jabuuti iyo sida oo kale Itoobiya ayaana si weyn juhdi iyo dadaal ugu bixinayay inay arrintaasi ka dhabeeyaan ugu dambeyntiina waxay la sameeyeen labada dhinacba xiriir gooni-gooni ah kaasi oo ay ku aqbaleen in magaalada Yagoori ee gobolka Sool la isugu yimaado halkaasina lagaga wada hadlo wixii dhacay qorshuhuna waxa uu ahaa in tabashada reer Sool iyo Soomaaliland halkaasi lagu dhameeyo oo nabadgelyada salka loogu dhigo hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaflad ballaaran oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliland waxa uu ka sheegay in halkaasi lagu qaban doono xafladda isku soo dhaweynta labada dhinac iyo wada hadalka taasina ay noqon doonto gunaanadka iyo sida oo kale gebagabada nabadgelyo darada muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay Laascaanood hase yeeshee daqiiqado yar uun kadib garaadada ayaa hadlay waxana ay sheegeen inay waxba ka ogeyn arrinta uu sheegayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbaahinta xogogaal oo ogaatay sababtii arrintaasi keentay dabagal dheeraad oo ay sameysay kadib ayaa waxa ay soo heshay in madax dhaqameedka iyo sida oo kale gacmo shisheeye oo halkaasi ku sugan muddooyinkii ugu dambeysayna qalalaasaha ka wadeeyaan isla ogeyn wada hadalka ay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti horseedka u yihiin iyadoo arrintaasi aan la iska wareysan lagana wada fadhiisan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shaaca ka qaaday waxana uu iska horkeenay iyaga laftarkooda hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana garaadada khasab ku noqotay kadib markaasi inay beeniyaan warkaasi berina iska yeelaan maadaama oo aanay la ogeyn gacmaha shisheeye ee halka kan ku sugan ee muddooyinkii ugu dambeysay xasilooni darada ka waday waana sababta uu baaqsaday wada hadalkii ku dhex mari lahaa magaalada Yagoori waxgaradka magaalada Laascaanood iyo sida oo kale xukuumadda Soomaaliland hase yeeshee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa weli sii wada waanwaanta iyo wada hadallada u dhexeeya labada dhinac waxana ay ku dadaalayaan inay miiska wada hadalka isugu keenaan oo wixii tabasha ah halkaasi lagu soo gebagabeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna ay noqoto nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed